السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدو إذا سحبت إذا قيمة غدرتهم مدن حالك واجدنا لك عنشور بحياة دولمان وهلا ألابا وهلا دات عنشور طبيعي إذا قد نمان قبل ذلك الصوماليا قاسة مقاعدة موضوش عاوة على القضب عيانو سوقالي قضب كاس وآه دقال كي ما أنت كدعي قل مدوك عاسمدي سولو سمهرب أقول حي عيدا كدولة اللي حضوضة عيدا نه أقول بحي وعيدا أنت لا قاضي وهرم عدو هالكاس الجي وجديد ذي كذن بسهر باع دجال كاس يسبب تقول عي يروح على جدنا ليه هاي إيه ماشي الله صعدنا ربع هيرجل مدك فرين تان وأنا أدر أرتب مركه ره هيرجل مد وحوهم بلينا يا اسمه دولة دي ورت جرين أي كدجان gudoomiye qorgab ay ka dhigeen qorta gareen ay gareen iyo lafta gareen iyo lugta gareen waa ka baxeen dadkii u leeshiyay waa ka socda horumar taas ayaa la diiday ergel mudugu marka caawa xaraba sababtoo dagaalkaas u dhacay shan qof oo labada dhinac u dhaawacantay oo nabad sugudda iyo haram cad u dhaxeeyay sababta ka dambaysay in sheegay wax kale ma horumarka ay ku tallaabsatay galmudug ee nabadda ay ka shaqeysay iyo furitaanka degdegga hobyo waxay la mid tahay matalaada oo heela gobolka banaadir ayay la mid tahay wax ogol ma leh meeshaas maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ka raadiyuhaa arrin ah wuxuu ka raadiyuhaa ayaa maaragtay arrin ah maaragtay arrin ah inuu ka macaasho oo qalqal ka geliyo sidoo laba sano ugu darsado ujeeddada ka dambeyso waxay tahay maxamed cabdullaahi farmaajo inuu dadku mashquuliyo maamul goboleed budlayn banaadir iyo hirshabeelle isku dhufto koonfur galbeed iyo jubbaland isku dhufto intaasu ku shaqeynaya sidoo laba sano ugu darsado uu yidhaahdo doorashada lama qaban karo xali meeriya warkeeda waxay ahayd ku darsasho cad marka inadii la mashquuliyo lana diidaya dekeddaas soo bixi ayaan idin sheegayaa maanta dadkii uu istaagay oo xildhibaanka kow ka yahay iyo odawaa dadka wax gartay wax garadka ah ee xildhibaanada siyaasiyiinta la culmowdin kale galmudug yaani kala baabin iska soo rara ciidankaas haramcad haramcad muqdisho iyo abgooyo muqdisho iyo balcadaan la tegi karin meeshaas amnigooda laga rabaa inay ka sugaan laakiin magaalo dhuusamareeb burburkii dalka kadib dhuusamareeb magaalada ugu nabdoon magaalooyinka soomaaliya ka mid ah maxaa ciidana dhagaxaan loo geeyaa ujeeddada laga lahay waxay ahayd inuu dadkan la kala geeyo lays naco lays mucaarado lagu kala tagaal rabo waa diiday heergal mudug laakiin hadda waxaa ku bilowday dagaal daadaasi ah oo ah in markanu gal mudug la burburso la isku qabsado maamulkii ciidan madax banaan galmudug inuu dhifta lama rabo ina ciidan madax banaan dhuftiin reer banaadir waxaana leeahay matalaada la helo in qabiil oo qoro ma ah oo qabiil lagu qoro ma ah matalaadaas waa in goola deegaana samaysaa ay soo doortaan baarlamaan baarlamaankaasna u doorta aqalkii sare taasna waa la isku waafaqay alxamdulilahi rabbialcaalamiin ma jirto maxamed cabdullaahi farmaajo hebel gareen oo wato aqalka sare u qaado inuu aqalka sare matalaa beelhebel beelhebel ma jirto waxaa la sameynayaa goola deegaan kadib aan dhisanaynaa haddana waxaa ka horreeya goola deegaan intaan la dhisin in la helo maqaamka gobolka banaadir oo muqdisho noqonaysa maadaama caasimadii ilaahay ka dhigay oo soomaaliya dhan caasimad u tahay matalaada gobolka banaadir ee gaar u tahay maqaamkana dadka soomaalida nagala dhexaysa maqaamkaas ee muqdisho hooyada u tahay maqaamkaas waxaa la rabaa in maqaamkaas la dhiso nuuce aan qaadano laba nuuca dunyada ka jirto iyo nuuc saddexaad saddexda oo federaalka ah midkaan ka qaadan lahayn waa in la caddeeyo horta caasimadaha federaalka washington waa nuuc dowladda xukunto ma leh xuquuq maqaam ma leh washington berlin oo kale matalaaday leedahay maqaamay leedahay dowladdu waa dhex degan tahay midda saddexaad oo ah faransiiska waxa waaye dowladda waxaa loo qorsheya degmooyin iyo xaafadaha loo qorsheya dowladda intaana ku shaqeeya intaana waxa waaye waxaa iska leh
waxaaskale dadka degan askale marka maadaama caasimada ay tahay soomaalidu wada degan tahay maqaam gooni loo sameeyo gobolka banaadir hadii la yiraahdo gobolka banaadir dadka deegaanka ah walo deegaana loo dhisaa dadkaas deegaanka wax dooranayo galmudug aan ku soo naqana marka galmudugay waa dadaashin dadnimaa samaysteen waa midowdeen yaani kala burburin war hoy yaani kala burburin hobyo inay dhisantaa la diidan yahay maalinka hobyo dhisanta waa maalinka la guuleysto waxaan leeyahay waa afhayeenka cadoonka shacabka muqdisho idin leh boob aa la baryayo biyo xumba leh waanu bukaana noolaada kacdoonka shacabka muqdisho canshuur bixiyaha dulman sii sheergare laaga kumad idinka xaggiina waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu